way faday inaan aan mahadnaqna wafdiga UNICEF ku dareere oo iyo madaxdu ku eeta madam wafa iyo madaw ku eeta iyo farmeenti iyo ninshanti iyo wanaag iyo lakoyti iyo sidii oo fadayaan intii in kordhiyaan musaacadada ama kaalmada meel ee Soomaaliya guud ahaan la siiyo gaar ahaan hadan dhulku unaato roogna state ku noqon la dirsiyo iyada la handhawaye waa tala madaxweynaha xalayta nafari in uu seeno iyaynaatay barnaamijyo iyo odayaalkii wadaytay bible reer teamkii la jira ee la handhawaye nin sheegdii uu nin sheegay waana amariyo may siin sheegay ummada adduunka uu sheegay in amar iska bii madaxweynaha in la dhawaayo UNT specifically UNICEF iyo barnaamijyada musaacadada ee kaalmada ee wada in la dhawaayo wal hindiraysan in subna sadadka iyo dalka koonfur galbeed geek roobay oo dhibaatada qabaan liinka gargaara waana liin kaalmaya madam albabadi furiyo madaxweyne saasa kaari thank you unina saasa kalena ahlan wa sahlan hadhaw welcome